bismillahi raxmaan iraxiim guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka banaadir oo lagu qabtay aqalka dowlada hoose ee xamar shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgaleen madaxda ururada bulshada rayidka soomaaliyeed uu hogaaminayay guddoomiyaha daladda ururada bulshada mudane cismaan muxudiin shaatax ujeedada ee kulanka caawa waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa maamulka gobolka banaadir iyo dalada ururada bulshada rayidka soomaaliyeed iyadoona mas-uuliyiinta dalada ururada bulshada soomaaliyeed ay ku ammaaneen wodoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir doorka ay ka qaateen labadii sane ee ugu dambeysay horumarada ka jira caasimada magaalada muqdisho haddii ahaan lahayd dibu dhiska ee wadooyinka caasimada iyo weliba siday ugu qayb qaateen isku xirka laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan ee gobolka banaadir oo runtii heer wanaagsan laga gaaray in amniga guulo waaweyn ee laga gaaro sidoo kale shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa ka shaqaynta ama ra'yo aruurinta ku saabsan tala ku-darsiga maqaamka caasimada magaalada muqdisho oo ay door muhiim ah ay ku leeyihiin bulshada rayidka soomaaliyeed islamarkaana hormuud ay u yihiin maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii lasaga kaashan lahaa isku xirka bulshada qaybahooda kala gedisan iyo daadejinta maamul wanaagga degmooyinka ee gobolka banaadir e siday ugu daadegi lahaayeen howlaha adeega bulsha ee loo haya shacabka ilaa iyo herwaax ilaa iyo herlan maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu faray gudoomiyyaasha degmooyinka gobolka banaadir in xoogga la saaro adeeg hufana la gaadsiiyo shacabka qaybahooda kala gedisan انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حوالي سوية هاي لابعتن ميغا بايتس بير سكن السودان لسو عدان رسيف رأي افر كون او كنال يبقو دقيقة او اه كو البلاشة البلاجه